السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دا ودي عاشق قيمه بدن كلان تو وناسن كون سو دواده برنامج كاني هذا بقال كعيارن كو سو قادنا شيكوني كنا قسنا كو ادن عيارتويد معلمين كي عيارتويد معلمين تي كوها فضلا دا ود هدي اتي صاحبنا و عصب جنال كي سبسكرايب سار لايك شير كومنت كو مرنا وحا مركو واد كو بلابنا شيكوين كي حساب بدن كو ادن انجلش بريمير ليج و ان انت بدن شيكوين كان فوكس كو سار دون وحا سو قادن دونا تدبات كن غو سو فول اما سبدي احد كلمه اي بي ال عيار دونا waxaa ka soo muuqan doona sidee u badantay 12 ciyaartoy oo dabcan kooxaha cusub ku biireen ciyaartoydan Deadland League la kala qaatay inta badan maalinka suuqa Yurub xilmi raba 5 October ciyaartoydan waxay ka soo muuqan doona sabti ahad kulamada EPL la ciyaar doona kuwaasan si gaar u fiirin doona soo kale waxaan soo qaadan doona score la yaab leh English Premier League xil ciyaartkan cusub laga diiwaan galiyo kuwaas oo qaar kood la yaabi doono iyo waxaan kala soo qaadan doona ciyaartoyda EPL ku cusub xagaagan kuwa magac leh sidii Thomas Partey kala team of Van der Tag Alcantara maxay ka bedelay mushaaradka dabcan kooxaha EPL laga qaato 20 ka ciyaarto EPL ugu mushaarka badan waa fiirin doona bal marka koowaad aan ku bilaawno xiddigaha aan sugeyna sida Cavani, Thomas Partey iyo Gareth Bale suurtagal ma noqon doonta weekendiga nagu soo fola sabti ahad ama isniin inay Premier League ka soo muuqdaan maadaama laga soo laabanayo waajibaadka gudashada qaramada aan soo qaadana 12 ciyaarto ku dhawaad kuwaas oo dabcan kooxaha cusub ku biiran Deadlandiga iyo hadii ay u suura gali karto kulamadan la ciyaar doonta dabaadka nagu soo fola qayb inay ka noqdaan markii aan ku bilaawno daawadayaasha qiimaha badan waxaan ognahay Premier League inuu yahay kan caalamka ugu xiisaha badan qof walba wuxuu jecel yahay kooxdiisa ciyaarto muhiim inay ku soo kordhiso saadarteed Thomas Partey ciyaarayaan ka mudnaa ma jirin Arsenal xagaaga inay soo qaataan waliba 4.5 milyan oo pound u quureen waa lacag adag laakiin waxaa la ogyahay garoonka Emirates ninkan wax weyn uu ka qaban doono saadarteed Partey wuxuu isku diyaarinayaa kulanka sabtiga nagu soo fola Arsenal la ciyaar doona Man City inuu qayb ka noqdo si dabcan ciyaarayaan qadka dhex u fariisto kaalintiisan uu qaata markii isku diyaariya Thomas Partey kulanka sabtiga Arsenal dhexmari doono kooxda kubadda cagta Manchester City inuu qayb ka noqdo waxaan soo qaadan karnaa Hakim Ziyad kan mar hore Chelsea ku soo biiray laakiin dhaawacyo gaareen iyo soo kabashadiisa ma wanaagsanayn hadda waxa uu soo gashay kulamada saaxiibtinimo xulka Marooko inuu qayb ka noqdo waliba kulanka wuxuu ciyaaray Marooko iyo Senegal dhexmare Hakim Ziyad wuu diyaarsan yahay kulanka Chelsea la ciyaar doon Southampton sabtiga inuu soo foolane waa qasab qayb inuu ka noqdo marka Ziyad filo weekendiga inuu noqon doono toddobaadkii markii ugu horeysay kooxda Chelsea uu ka soo muuqan doono horena ciyaaray saaxiibtinimo ee xagaaga la soo diyaarinayo Premier League hal kulan uu ciyaaray kulankii Brighton kulankaas dhaawac ayaa ku soo gaaray waxaan soo qaadan karnaa wiilka mustaqbalka fiican la daafaca ka dheelo Ben Godfrey oo dabcan kooxda Norwich ka soo qaadatay naadiga Everton waxay ku soo qaateen 25 milyan oo pound laylaatan jirkan tayad wanaagsan wuxuu isku diyaarin doonaa kulanka adag ee Merseyside derbiga Liverpool Everton dhexmari doono inuu qayb ka noqdo asigana sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Robin Loftus-Cheek asigana Chelsea ka soo tagay ninkan wuxuu ku soo biiray haatan kooxda kubadda cagta Fulham ama ay ku qaateen isla London uu jooga ninka lagu magacaabo Loftus-Cheek waa 24 jir wiilkan wuxuu rabaa kulanka ugu soo horeeya sabtiga kooxda ciyaar doonta naadiga lagu magacaabo Fulham oo ay wajahayaan Sheffield United qayb inuu ka noqdo waxaan soo qaadan karnaa ciyaaranka lagu magacaabo Rafinha oo Leeds United lacag adag 17 milyan oo pound kaga keenay kooxda Rennes ciyaarankan garbaha ka duulo tayada wanaagsan wuxuu isku diyaarin doonaa kulanka xiisaha badan oo ay dabcan Leeds United la ciyaaraan kooxda Wolves isniinta nagu soo foolay saxiixada EPL ku cusub waxaa qayb ka ah Wesley Fofana daafaca Faransiiska mustaqbalka fiican leh kooxda Leicester ayaa soo qaatay naadiga Saint Etienne ka keenay xiddigan tayada wanaagsan wuxuu isku diyaarin doonaa inuu ka hortago kulanka Leicester ee la ciyaareen kooxda Aston Villa Wesley Fofana todobaadkan EPL ka soo muuqan doonaa wiilka lagu magacaabo asagana Ryan Brewster waxaan ognahay Liverpool ka soo tagay Sheffield United waxay ku soo qaateen 23.5 milyan oo pound waa weeraryahan tayo wanaagsan asagana wuxuu diyaar u yahay kooxdu hoggaamiyo Chris Wilder inuu caawiyo kulanka Fulham ee wajihi doona sabtiga nagu soo foolay sidoo kale saxiixada waaweyn ee xagaagan Deadland League waxaa qayb ka ah Alex Telles daafacan Brazilian ka garabka bidix ka ciyaar 27 jirka ah Manchester United waxay ka soo qaateen FC Porto 13.5 milyan oo pound ay ku soo qaateen waxaa la rajaynayaa kulanka United ee la ciyaar doona Newcastle United inuu qayb ka noqdo oo uu dabcan kaalintiisa qaato garabka bidix daafacan uu ka dhilo fiye walcott aan soo qaadan karnaa asagan Deadland League wuxuu ka tagay Everton wuxuu ku biiray kooxda Southampton 14 sano kadib ayuu dabcan ku biiray kooxdi soo barbaarisay ninkaana hore wuxuu ugu soo ciyaaray Arsenal in ka badan 400 kulan sanadii ugu dambeeyay wuxuu joogay Everton 30 jirkaana haatan wuxuu ku biiray Southampton sabtigan wuxuu isku diyaarin doonaa kooxda Chelsea inuu wajaho aan soo qaadana Gareth Bale ninka sida weyn la wada sugaayo superstarkan Waleska 7 sano kadib ku soo laabtay Premier League iyo kooxdi dabcan magac u yeeshay Spurs haatan uu caafimaad qabaa Bale tababaradii ugu dambeeyay uu sameeyay wuxuuna isku diyaarinayaa sabtiga kulanka Spurs ee wajihi doonto West Ham United inuu qayb ka noqdo waxaan soo qaadan karnaa ciyaaranka lagu magacaabo Carlos Vinicius asagana Spurs soo qaateen ninkan waliba amaay ku soo qaateen Benfica ka soo qaateen wuxuu isku diyaarin doonaa kulanka Spurs ciyaar doonto sida caadigan waxa la rajaynayaa Jose Mourinho in ciyaarankan uu ka faa'iideysan doono
aan soo qaadan ninka lagu magacaa Greg Dawson asigana wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda la kala qaatay EPL wuxuu diyaar u yahay inuu caawiyo kooxda David Moyes oo hoggaamiyo West Ham United kulanka dabcan ee la ciyaar doona kooxda Spurs nasiib waxaan lahayn Greg Dawson kuwaasan dabcan waa saxiixyada xagaagan EPL la kala qaatay Dylan Deegi oo dabcan u soo rageli doonto sabdiga ama xadda nagu soo foole inay qayb ka noqdaan kulamada Premier League la ciyaar doona marka Ziyech Gareth Bale Thomas Partey Alex Telles ka filo sabdigaana xadda inay Premier League ka soo muuqdaan inkastoo dabcan uu ka maqnaan doono Premier League toddobaad ka soo muuqan doona Cavani maadaama uu ku jiro quarantine Cavani waxaan sugi doonaa toddobaadkan toddobaadka xigo in Manchester United Premier League kaga soo muuqdo bal markaan soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob xiisa badan oo ka hadlayo xilli ciyaareedkan cusub Premier League waxaan ognahay 2021 waxyaabo la yaab leh inay ka dhacaan EPL aanan xasuusin maadaama labada toddobaad ugu dambeysa ku mashquulshaan kulamadii qaramadii waajibaadka ciyaartoydu gudanayeen markaan waxaan xasuusinaynaa 2021 waxyaabihii la yaabka lahaa dhacay ama statistics-ka la yaabka la diiwaan geliyay oo ilaa iminka laga sheekeynayo xogahaas markii aan soo qaadanay daawadayaasha kuma badan waxaa qayb ka Leicester City waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay tan iyo markii horyaalka heerka waad ingiriiska English Premier League loo bixiyay laga soo bilaabo 93 ilaa iminka oo u soo ragasho hal ciyaar 3 dabcan penalty ama 3 gool kulaad in dhalashaan waan ognahay dabcan rekordkaas inay sameeyeen kooxda Leicester waana wax la yaab leh oo aan laga filin waxayna sidaas ku sameeyeen kooxda Manchester City aadaa ciyaartii 5 gool iyo 2 ku soo ilaatay ayaa waxay dhaliyeen 3 gool kulaad ee loo dhigay kooxda Leicester City waxaan kala soo qaadan karnaa in Manchester United haatan ay ku jiraan booska ugu hooseeya EPL markii dabcan xisaabta laga dhigo koox walba kulamada garoonkeeda ku ciyaarta oo kaliya hadii loo xisaabiyo United 2 kulan ee garoonkooda ku ciyaaran labada kulanba waa laga badiyay marna waxa ka badisay baale 3 gool iyo 1 marna 6 gool iyo 1 waxa ku dhufatay kooxda kubadda cagta Spurs laba kooxood oo London Old Trafford ku garaaceen horyaalka hadii loo mar koox walba loo xisaabiyo dibcaha garoonkooda ku heshay Manchester United waxay noqonaysaa kooxda EPL ugu hooseysa waa xog kale la yaab leh ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda Spurs ee xulka Denmark si la yaab leh asigana wuxuu ku noqday laacibka haatan EPL ugu baaska badan 347 baas oo gool ku dhahan u sameeyay kulamada ilaa iminka EPL la ciyaaray wuxuu ka baas badan yahay Van Dijk oo 304 baas sameeyay oo dhameystiran iyo Michael Keane oo asigana sameeyay 323 baas waliba Pierre Emile Højbjerg Manchester United si gaar u dhibaatay ninka markii laga cabir qaato 100 baas oo dhameystiran uu ku sameeyay gool ku dhahan sidoo kale wuxuu sameeyay 2 kubad oo calqaladay waxa kale uu diiwaan gashan 8 jalaafan inuu sameeyay 6 kubadna uu soo xoogay marka kulankaasi qurux badan uu ciyaaray dhinaca kale marka la fiiriyo daawadayaasha qiimaha badan Liverpool qayb ka tahay waxyaabaha la yaab kale la diiwaan geliyay Liverpool waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysa taariikh ahaan oo English Premier League difaacaneysa oo 7 gool looga badiyay sidoo kalena waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay horyaalka heerka waad Ingiriiska oo dabcan horyaalka ayagoo qaadan xilli ciyaareedka xiga difaacanayaan 7 gool looga badiyo waxaana ugu dambeeyay sidaas ay ku dhacday kooxda Arsenal oo guuldaro noocaas kala kulmeen naadiga Sunderland September 1993 waxay ka dhigantay markii waxyaabaha la yaab kale la diiwaan geliyay sidoo kale Everton waxaa loo diiwaan geliyay xilli ciyaareedka markii la isugu daro kulamada horyaalka ay ciyaaraan iyo sidoo kale Carabao Cup in toddobada kulanba ay guuleysteen waa markii ugu horeysay kooxda Everton 126 sano ee sidaas sameeyaan toddobada kulan ugu horeysa dhamaan tartamada kala duwan ee guuleystaan sidaasna hore waxay u sameeyaan 1894 ilaa 1895 waxay qayb ka tahay marka iskoorada waalida ee Premier League laga diiwaan geliyay dhawaana wuu soo laaban doonaa idinkana aragtidiina ka dhiibta bal markaan in la wadaagna daawadayaasha qiimaha badan qodob kale oo taabanaya ciyaartoyda xagaagan EPL ku soo biireen maxay ka bedeleen mushaaraadka nidaamka kooxaha EPL ciyaartoyda u bixiyaan waxaan fiirin doonaa 20-ka xidig ee haatan xilli ciyaareedkan 2020-2021 EPL ugu mushaarka badan waxaan ku bilaabaynaa ninka lagu magacaabo Timo Werner wuxuu ku jiraa kaalinta 20-aad toddobaad kasta wuxuu qaataa ama uu kooxda Chelsea ka qaataa 179,000 oo pound Premier League uu ku cusub yahay 19-aad waxaa ku jira Roberto Firmino oo Liverpool ka qaata isbuuc kasta 180,000 oo bon 18-aad waxaa ku jira Alexander Lacazette oo kooxda Arsenal toddobaad kasta ka qaato 182,000 oo bon waxaa 17-aad ku jira saxiixa Chelsea ku cusub Ben Chilwell oo asigana kooxdan ka qaata toddobaad kasta 190,000 oo bon waxaan soo qaadan karnaa Willian oo asigana ku biiray kooxda Arsenal toddobaad kasta wuxuu ka qaataa 190,000 oo bon lacagtan waa lacagta mushaarka kaliya ee kuma jirta lacagaha gunnooyinka ee performance-ga la sameeyo isku siiyo waxaa sidoo kale soo qaadan karnaa ciyaartoyda ka midna isku mushaar ah Tunja Indabel oo Spurs u ciyaara toddobaad kasta wuxuu qaataa 200,000 oo bon waxaa la mid ah Harry Kane oo asigana 200,000 oo bon qaata Spurs u ciyaaro Marcus Rashford la mid ah oo asigana 200,000 oo bon United ka qaata toddobaad kasta iyo Mohamed Salah Liverpool ka qaata toddobaad kasta 200,000 oo bon waxay ka dhigantay 4-taas ciyaartoy waa isku mushaar waxaan soo qaadan karnaa Edison Cavani oo Manchester United u ciyaaro oo dabcan ku jira kaalinta 19-aad wuxuu asigana qaataa 210,000 oo bon sida Daily Mail ay soo daabacday ama laga soo xigtay
sidoo kale kaalin tobanaad waxaa ku jira Gareth Bale oo Spurs ku soo biiray toddobaad kasta kooxdan wuxuu ka qaadanaya 220,000 oo pound si Talk Sport ay soo daabacday ninkan ogaada isbuuc kasta wuxuu qaataa 650,000 oo pound lacagta kale ee soo hartay kooxda Real Madrid ayaa ka bixinaysa sagaalad waxaa ku jira Sergio Kun Aguero oo Man City u ciyaaro 230,000 oo pound ayaa isbuuc kasta qaataa sideedaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Anthony Martial oo Manchester United u ciyaaro toddobaad kasta wuxuu qaataa asigana 250,000 oo pound kaalinta toddobaad waxaa ku jira Pierre-Emerick Aubameyang oo Arsenal dhawaan contract cusub u saxay markaan ka hadalno mushaarkiisa salary week wuxuu qaataa 250,000 oo pound inkastoo ay jirto 100,000 oo lagu siinayo bandhigyo kale waxyaabaha oo kale uu sameeyay laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay mushaar oo kaliya ninkan wuxuu qaataa 250,000 oo pound kaalinta lixaad waxaa ku jira Thomas Partey oo Arsenal haatan ku soo biiray toddobaad kasta kooxdan wuxuu ka qaadanayaa 260,000 oo pound sidaasna wuxuu ku noqonayaa dabcan si la yaab leh maadaama xagaagan kooxdu ku soo biiray in lacagtan waalida uu qaadanayo sida damiro laga soo xigtay kaalinta shanaad waxaa ku jira Mas'uud Ozil oo Arsenal u ciyaaro asigana wuxuu qaataa 268,000 oo pound ayuu qaataa waxaa laga hadlaa mushaar oo kaliya markii lasugu daro waxyaabaha kale Ozil saacadaha kooxda u ciyaaro kulamada ka soo muuqdo guulaha uu gaarsiiyo tababarku imaamka lasugu darana waa wax kale waa 310,000 oo pound ayuu tagayaa waxaan soo qaadan karnaa afraad inuu ku jiro ninka lagu magacaabo Paul Pogba oo asigana isbuuc iyo qaato 290,000 oo pound waxaan ka hadlaynaa mushaar kaliya laga hadlaa wax kale laguma darayo waxaa saddexaad ku jira Raheem Sterling oo Man City u ciyaaro toddobaad kasta asigana wuxuu qaataa 300,000 oo pound ayuu Manchester City ka qaataa kaalinta labaad waxaa ku jira Kevin De Bruyne oo asigana haatan qaadanaya 320,000 oo pound ayuu kooxda Man City ka qaataa kaalinta koowaadna waxaa ku jira David De Gea oo ah dabcan shaqsiga English Premier League ugu mushaarka badan Manchester United u ciyaaro 375,000 oo pound ayuu isbuuc kasta mushaar ahaan kaliya u qaataa kuma jirto waxyaabaha kale ee De Gea la siiyo daawadayaasha qiimaha aragtidiina ka dhiibta barnaamijka dabagalka ciyaaraha saddexda qodob aan ku soo qaadanay oo si gaar u taabanaya English Premier League hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka umarno assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh